السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ملك السؤال جوكتان كسو دو هذا فيديو كسابس المعلومات دي information انا لا باهنين ولكن اسكفي عن ان اللي اسكهو قادر هرتا وايدين حيس والله وايدين حيس اسبدل لو وين نواد عام وحاكم بده هدين ايتنتي قادع دي كورونا فيروس حيسيتان كايدين قبو واحد داف مركا مانتو حاسكو دي ايام اركتين اسككين قادر هده يا داو ذيك شرفت الله دعذذي اقومهين سنة قرني لباتنات وكهاد الله يقفك اقومهين سنة قرني لباتني كواد واني يمدي ذي كرتد maanta waxa ka gadaaya waa dagaalkii ugu horeeyay oo dadka qaaradaha adduunka ku nool oo dhan ay ka soo qayb galaan oo dagaalkaas ku magac dheer yahay the great war waxa ka qayb galay ugu yaraan 70 milyan oo askari waxaana ku geeriyootay 45 milyan waa number cabsi la waa markii ugu horeeyay bani aadanka number noocaas ay gaaraan waxa soo dhana waxay ku dhacday 4 sano iyo 3 bilood gudaheeda bas Europe markaas waxay dhex dabaalinaysaa benzin waxayna ka tagnayd kaliya yaa hal mar sas noqotay kaliya بس داو ذيك شرفت الله انت انا مقعي سكوشي اقن وحاكو الله يهي نصيبك ها امينين وامد سيدي ذوك الله وطيما صحيرت نينكاس اولا دهو غافريلو برينسيب غافريلو برينسيب بحوها بوسنيانا او ديك سيربيانا له بحوها ارك دلكي سهوية او لغا لسو وريغا عثمانيين تيوحانا لسو وريغا امبرادور يدي اوستري ايه هنجري لابدو دانو كسو هرجيد بحونا امن سنة اصل كدلكي سبوسنا انو يهي سلافونيك سلافونيك نوا قوميات كتير سن قومية ذا هدقو بالكانز بحونا امن سنة دولة ذا بالكانز ودان اني هل دولة وذا نقضان اي هوس اما ذا نيوغوسلافيا عادو اقوين او نقوه الرأي او وحا سؤلن كسو هرجيدنا يا وايه اوستري تاوة ذاني قوا كتشعال او ماضي أتاهي أديك أديك هرا وح كفهمي سيا. كل سنة أبغى أفرج طبعاً كجافريلو برينس بحوجي وجا مقالة ما ذحذا سربيا بلغراد. سربيا نوع ما ذح بنانات وحين أمن سنة إني هو جامية أتاهي قومية دان لدها سلافونيك. ملتيري جا سربيا نوع حا كجرة أورجانيزيشن لدها ذا بلاك هاند. جانت مذو. هيدا ما. إن أبتجا جا جافريلو برينس من ضمضي وكقب قالوا لأنه واسكو في غراد إني أوستريان كتوجي هين إني هرمر كين كسهر جيدان. ويا إن أبتجا جافريلو برينس بو ما حا حلقه. حلقه وحا ويتوجي شد سياسيين تي مسؤولين تكتر سن دولة أوستريا. أيضا نفوض إن تكو ذك إنه الدولة نردنو. kas la tooganayna waxa ka mid noqon doona halkanin u dirtiisa dhan adduunka isku qabsanaaya ninkaas oo aha Franz Ferdinand the Archduke of Austria ma qarina saxaynka wuxuu aha boqor ku xigeenka imperatoriyadda Austria iyo Hungary iyo dhaxalka sharciiga familka la dhaho Habsburg oo ninkaas u fadhiyay diyaar buu aha wuu shugay Habsburg family haddii aad aqoonin waa familki xulka markaas haysta imperatoriyaddaas kaliya waxa hoos imaanay Slovenia iyo Slovakia Czech Republic Croatia qayb ka tirsan Poland Ukraine iyo Romania iyo Bosnia Allah hayay familkaas oo fikradooda ahayd dadkaas oo dhan waa buuc tubaaka anaka ino shaqeeyaan anaka ka sareyno Austria iyo Hungary ha noolaato inta kale hoos taa deegaan sharaf tii markaas xuquuq insaan iyo dimuqraadinimo iyo ma jirin iyo calo jilaa ayayday lagu soo waxas ma jirin waxas ma jirin slavoniga rabaan inay naga goosan horta alxamdulillaah dhahan inay banoo nool yihiin oo wali aan uga taqalushin serbia waxay ahayd number 1 enemy oo kasoo horjeeday austria slavoniga inay madax banaanaadaan ay rabaan sida austria oo kale marka qoomiyad arabna iyo hor socda arabna ay dhahooyaan dawladdi austriana hadalkaas ma ku socdo oo dheer hadalka meesha ku jooji oo dheer please please aniga madaxa iga gelin adduunka dhan waa xirin yahay corona suuqa ebirka hana waalin sheekada waa maxay xubteeda nasiib taa wadaayga sharafta leh adiga ma quusatid badan daadagta waa ku fiirsada waa gagabaysa waa socota baa kuaysa waa gagabaysa xub daawadeega sharafta adiga noo soo iska tahay ma quusanayso iska degdegaysa ama wali been ku sheegay labada dowladood oo is haysta waxa way serbia iyo austria bas ameesha iska si bilaaw ma si socon hadirtan okay okay sheekada ay dhex gelin Franz Ferdinand wuxuu aanin fiican oo maskax furan shacabko dhan way jeclaayeen wuuna kasoo horjeeday fikradaha familkiisa ninkaas fiicnaan meeshii uu ka gaaray wuxuu guursaday gabar shacabka ka tirsan wuxuuna seen bari dhigi jiray slavoniga saa uga dhaqmeyna waa si xun waa inaan saas wax ka bedelna waa inaan si fiican ula dhaqanna xanaaqooda waa inaan dejina waxa ay ka cabanayaanna waa inaan dhegaysanaa haddii kale waxay dalbanayaan inay waddanka ka go'aan ama dowlado kale oo bannaanka ahay caawinaad ka dalbanayaan sida ruushka nin fiican uu ahaa wallahi nin fiican uu ahaa laakiin nasiib nasiibkana waa saa kuu sheegay هذا القصائر دي سيربيا وحين نعبتها أوستري أوستري نسي ذوك لو حين نعبتها سيربيا وحاسو هذا لو حاسو مرنا وحارب أنا وقعت دوحي دع كون سجال بقى الأفر يتبان كل لباتين دي سيد دي جون وما لين تي لبضو دي سأركين إن كان قبل إن أبتيجا جافريلو برينسيب هي نصيب حمة فرانس فيردينان فرانس فيردينان مدح وين كحجين ويحو جو أنصاد إنه بقى شو أتجا بوسنا منظمة دع أنت مذون أبو دع أنت ذي فيرينين وحي جو أن جارتين وقعت غلصتو خارج خارج وحي صادرين لحنين أو هو بيسم نصيب حمة وادن في عن قدرت كودن أي جعلي هين قدرت كودن أصاب حين يسود وين قال كرك كيف إذا الوسو قاعد ترين ستيشن كإلا يسليك مجال هذا لسوي ذي لحذي نن وحي يسكو قاعد لحذي نن
dadka intee dhex gagaleen ay isqay qaybiyeen maskiinkii oo gaariga u feeyday markuu soo maray miinay ku tuureen miinadii waxay ku dhacday gaariga afkiisa hore geeskaas kale aaday miina kale ah miinada miinadii geeski kale ku qarxday alxamdulillaah ninkii waxba ma gaaray ilaahay bisalaamu wuxuu ku geysan dhiga magaalada kadib oo dadkii soo hor istaagay wuxuuna dhahay waa ka xumahay wallahi saas idan kama istaahilo saas inay ugu sameysiin ma aha konton jir fiican waha asagoo kale lama helayo xataa wuxuu aaday isbitaalkii dadkii oo dhaawacyada ay gaareen uu soo salaamayay inkaar qaba in abtiga gavrilo princip xanaab asagoo kurbaysan oo iska soo baxa bajaaj meeshaas uu wax ku cunay oo dheer tartiib ninkii wuu badbaaday nasiib xumada sheegaysid maxaa waaye daawada goormee quus qaadanaysaa goormee rata inaad quus qaadatid ninkaas nasiib xumadiisa dhacdadii ku dhacday weligeed qofna kuma dhicin darawalkii gaariga isaga ku waday aa dhumay luuqan ka bax see u socdeen luuqii waxay soo galeen bajaajkii yaalle oo gavrilo princip taagan yahay oo kurbaysan gavrilo princip asagoo canjeeladiisa iska cunaa ayuu saan dhahay mise waa boqorki bastooladii lasoo kala baxay wuxuu dhahay iga qabo gavrilo princip meeshaas wuxuu ku dilay franz ferdinand iyo xaaskiisa qaacido ka tirsan culumta siyaasadda oo dhahayso jini qofkii keenaa bixin yaqaano balkansna waxay ahayd baaruudda yurub dab yariis ahlay ka dhinna austria dhacdadaas waxay u qaadatay war announcement serbia dagaalkeena rabtaa austrian inay serbia madax uga istaagtay rabtaa dowladahan googo araadinayo si ay ugu cibro qaataan qof hor istaagi karta ma lade habsburg family austria dalabaad dheer ay waxay usoo direen serbia dalabaadkaas xadhaafay ahaayeen serbiana dalabaadkaas hadday qaadan lahayd waxay ka mid noqon lahayd dowladaha la cabiidsado austrian waaba ugu talagaleen dalabaadkaas inay soo diidaan si dagaal ugu qaadaan daawadeega sharafta la dagaalada noocaana iska gala maa sembri waxaa la rabaa inuu qofku garab taagan yahay austria intaysa ku dhawaaqin dagaalka waxay wacday jarmalka mi maqashaa haha war kuwa intay waabsadaa rabaa inaa meel iska saaro waa serbia jarmal af buuxu wuxuu ku dhahay hore u soco faataxana waa kugu daraaya duco heshiiskaas caanu ahaa magaciisa wuxuu ahaa plank check cad waxaa rabtay ku qoro dalabaadka austria waa la soo diiday serbia waxay dhahday waad iska hadasheen la laabtay sheekadiina waa naga tufan tahay kalsoonida ku kaliftay inay hadalkaasi dhahaan taleefone waxay u gudbiyeen ruushka waxay dhaheen haye soo diyaar ma tihin ruushka jawaabtiisana waxay ahayd basib oo hadalkaas haddaa turjumo macnihiisa uu yahay hore u soc waa ku garab taagana boqorka ruusiya markaasna wuxuu ahaa nicolas the second hal iswaco saddexda iswacaysana waa oo basiibayaasha dagaalka nicolas the second felhelm the second iyo george the fifth oo ahaa boqorka ingiriiska daawadeega sharafta le saddexdooda waa ilmaadeero ayeeyadood waxaa waaye the queen victoria dhacdadaas oo markaas lagu magacaabay the july crisis ow dheere dagaalkii adduunka ay dhahowsaa yurubaana dhex warwareegowsaa maxaa waaye waxaas daa wadahayga sharafta leh hadda waa iga saxsan tahay raalli ahow hadda kuu sheegaya austria dagaalkii waxay ku qaaday serbia ruushkana militarigiisu soo dhaqaajiyay wuxuu keenay xuduudda jarmalka suu socday wuxuu weeraray ruushka iyo faransiiska ingiriiska koog wuu isdhadhajinaya wuxuu dhaha waa dhexdhexaadinaya qadku ka bax wuu xanaaqay jarmalku soo weeraray talyaani fashamerdi wuxuu garab istaagay jarmalka iyo austria daa wadahayga sharafta le ku xisaabtan dowladahan isdagaalaya oo dhan ma aragtay kuma dagaaltamayaan militarigooda bas waxay ku dagaaltamayaan militarigooda iyo inta dowladood ay gumaysteen militarigoodii afrika iyo latin america iyo asia iyo meel kaste waxaaso dhan franz ferdinand dartiisa halkaas mar ahayd markay yurub koobiyeysay nin soomaaliya ay dhahday ha israacda diidee ha isramsato waxaasna wixii keena cabsi ahayd for example wixii ruushka ka dhacaya boqortooyinimada markuu hayay nicolas the second wuxuu arkay xukunka familkiisa oo 300 oo sano ka badnaaya inuu halis ku jiro ayna ka fakan doonto yurub markaasay lugta la gelaysa kacaankii iyo horumarkii ruushkana weli waxay ahaayeen beerfarato markaasay dagaal ka soo baxeen 1905 waxay dagaal kula jireen japan baawarka uu kulahaana china iyo kuuriya waa lagala wareegay iska hor imaadyo iyo mudaaharaad waaweyna waxay ka dhaceen magaaladaha ugu waaweyn sida st petersburg sidaas laajigeed dagaalka waxay u gashay sida ay heybadeeda u badbaadiso leanno jabaana dhulka lasoo galay marka ruushka hadday ka raayaan jarmalka guul muhiima u tahay the habsburg family hadday serbiya dhegaha ka babisana awoodda ruushka uu meesha ku haysto way baabe'e meesha ay serbiya ku taalana waaba meel fiican oo waxaa la dhahaa the dardanelles strait hadday meeshaas khasaaraan se ayay ku galayaan the mediterranean sea ama saa soomaali ahaan u naqaano badda dhexe oo meeshaas already waxaaba haystaba cusmaaniyiintii iyo ruushkana maba is arki karaan waxaasoo dhan bikaas qowmiyadda sloveniga ah oo ku nool ruushka cod fiican leeyihiin way ku qasbayna inay codkooda awoodsadaan si dadkooda ku caawiyaan yana kaasii hoosbixin ruushka iyo serbiya waa isku hal diin christian orthodox 1914 julaay 30-keedii ruushka militarigiisii soo dhaqaajiyay laba beri ka hor 28-dii austria iyo serbiyana waa isgaleen ruushka militarigiisa markuu dhaqaajinaya waxay ka ahayd waabis iyo inuu dadka ka cabsiyo militariga dhaqaaqiisa qofkii iska fiirfiirsinayo tamaashaad iyo inuu iska warwareeyo usoo baxanayaa waaye wilhelm the second oo markaas damaashaadkiisa intuu gooy oo imaado u dhaha warhee say wax u jiraan goormay isgasheen august 1-deedii jarmalka dagaale waxay ku qaaday ruushka waay waabis iyo cabsi iyo cagajugleen iyo jarmalka wuxuu arkay qalad iyo handadaad horuu ka galay wilhelm the second nin shaki badan u ahaa iska shaki badnaaday wuxuuna ahaa passionate wuxuu ahaa dadka waddankiisa ku faantamo dadka aaminsan fanka iyo xadaaradda iyo hidiya dhaqanka wuxuuna aaminsanaa dagaalka inuu yahay halka xal oo loo baahan yahay dagaalka inuu sharaf iyo haybad leeyahay faa'iidana uu leeyahay waxaana ka mid a inaa kala beratid yaa saaxiibkaaga yaana cadowgaaga iyo kan awoodda leh iyo kan daciifka ah beri ka maalin waa ku xisaabtamaysaa ayaa garabka xigsanay haddaa kuu soo gaabiyo hitler oo inta taagan u ahaa ayagoo meeshaan qoorta kula
جيرو أغسطس أفرتادي وحويرر فرانسيسك المادرة ذا نبجعلا أسبابت فرانسيسك الدقالك اللوغو قادة وحاوايا روشك إي فرانسيسك هشيس ميليترية ذا كده حي أوهو سوسية حاجي فيلهم وأفكيري إنتيس إيو عشانين أكو غذينا كلها كسي حسابتان دقال هرؤو قديم من واجرة كون سيديات بقول تضباطنكي فرانسيسكين دقال اللي قبب شو دول كوضر لور ميلا قبصدي عداوذو ذا هرئ وجرت جرمالك قشك إدك سيدين محوها فرانسيسكا سيد ولخصيها بدن أوبو بسينينا روشكن هلو تيو عبسنا ينحي لين هي ورادة هشيس هشيس والله هضمنا والله هضمنا رئيسك شغاله سوب ذو حوده هي يروح حساب تمانيقة برشاو ناكسي مش ليفن على دها مش ليفن بلانكي سنة محوها فرانسيسكو حكى قلينا جيسك بلجيم بلانكي ويكو خسارة بلجيم دفاع أذق يحرتك ميليتريك فرانسيسكا وكاغل بذي ميليتريك جرمالكا حيكو كلي فين إني حدود دحرتان قدرت أنت قتاني إسك قلين إلا ودقالك كده ما ذن أساسي هاين بعد ذا سنو حاله قوم قعابي ترينش وارفير بقر كإنجليزك جورج ذا فيفث ووجه ذا جرمالك مركيسي قلين بلجيم أغسطس أفرت هذه أستغنى كمال والله بيني جرمال ودقالكو قاضي قوان كاس قوان الله يا أبوها إن كستو إعداودي إسك جرتي روشكي إنجليزكي فرانسيسكا على قد هذا نظيف إيه إنجليزكي أنا مربي يقول لك فرانسيسكو جاي معنا يودم هذا يكون جميسنا يا أفريقيا إندي إيه روشكي هو إس سارينيه إنجليزكي أنا يحب جميسنا يا إندي وعمل هوس إمات ملتريج إنجليزكي ساس أمو وينين مركز وحي هاي سدح بقراكم جرمالكي إنجليزكي أنا مركز وحي كوجرين ترتان هوبات فكرة داس كل جد إنجليزكي أول ولا كويس مركز إنجليزكي الله بقى عنو ميت كلية كدورن كري إنا فرانسيسكي روشكي كبديان أوستري إيه جرمالكي إنجليزكي أنا عاوين إن هدول تين أغلق حمة أولي قمتا إنجليزكي خسارة بدنا كسو جاريس ودم بدنا جميسنا يا عاونات ده هدول تو بهنا يا هدول تين وحال ده يا هي تقال كمرك كوجرين أذى قبلنا مع عاون حبكو ماين هرو صعو أما إنه جرمالكي بديو هدول تين إنجليزكي عاد وقتر أو هو بيسم أسهر استياجي لبضاضن أو مافيا جبانة دقال كيسوق قلي أسباب تو سوق قلي وحاول أسيج إنجليز كصاحب تنا مافيا عليه كده حساب كان ذي أستراليا هنا وكسوق قلي أنا وقصب سببته على لبضاض وحيه هوس إمادن بقر كإنجليز الدولة العثمانية أنا وكو قصب أنا كسوق قبقش لأنه روش كيسهر جدا روش كده أنت أذن عثمانيين أنت ماشان كلي هذا كوات كأنت أدنك إيطاليانو فاشامير دو دتك يقول جري وكسهر جست هون سقال بقى تضبيه تمن وأمركم مريكان كسوق قلي وآمنا يقفك بدنا يدقالك ده وذي شرفت للدقالك أدنك هو تاريخي هنجاشي وحيه كسوق قبقبيين أفر بوينتي او اساسي الاينس ويب ان كونتراكت لك على صحيح ذا اولس كهيلي ذا دومينو افكت دحدوين كيو اسكد بما ذا هل مره اسلو ذا كاي امبريليزم واغوميسيغي افريكا وحي له ين لاده هي ولا هرسن لاده اي لاتين امريكي ايشيا واغوميسيغي بالكور انت لو غوميستو رجع كتاك نيد انت لغا وته الدغال كلي لغلينايا اي ميليتاريزم دولت كاستو هبكيد انو غارو ماشي اوو سريس وسالهان دغالكا دونكي كوات كهور ميليتاري فرانسيسكا وحي اهايان 700 كون بس ميليتاري جرمال كان وحي 800 كونتن كون دغالكا دونكي كوات انتو سبيلابن لبدود اسكو دردر وحي نوقدين 4 مليون اي روشكي ميليتاري سو هل مليون اي خوغا اها اي ترتنكا هوبينت ميليتاري او كدخاي انغريسكا اي جرمالكا اي هوب عصوب او ماركا سو بخاي وحا كميدها بوفينكا وين او سمادا مرايو او بومكا ددكا كوسو ريداي دولت كاستا ماركا وحس قبان قابينيس اي ميل غلينايسو فرصدا اوغو هريس اي هشا وحي رفتا ينه كيف بروبيسو تاريخها ياشي سي شيغان مركز هو واجري لكن مسكحدا اي هورمارك ميليتريييد ما انت جيرو مركز مجرين سداس درادد اي waxay ugu bixiyeen long term causes ama underlying causes ekusi derta nationalism qoomiyad qoomiyad kasta buu xirta qoomiyad ugu sareysa inay noqoto sida qoomiyadihii hore kale for example serbia iyo qoomiyado cusub oo rabaan inay soo saaraan sida talyaani iyo jarmalka tusaale ahaan dagaalka adduunka koowaad intuu sabilaaban 40 sano ka hor wax la dhaho jarmal majrin waxay ahaayeen konton wilaayadood oo hoos imaato mamlakada prussia kunsi deer boqol toddobaad iyo koodi حيدان هي اسكو يمان دي برشو نكسن جرمال كان الله دها بس markay dawladda saas isku imaato waxay rabtaa inay heer fiican isgaarsiiso oo xog ah dhibaatooyinka ugu weynad oo waxaan sababta waxay ahayd cabsii serbia cabsii ay ka qabteen oo asalkeedii dhumo iyo the habsburg family oo xabsanaaya kursigooda iyo maalkooda ruushkan wuxuu ka cabsanaayaa shiiciyiinta jarmalkan wuxuu ka cabsanaayaa in gadaal laga toogto faransiiska iyo ingiriiska waxay ka cabsanaayeen wadamadii ay gumaysteen inay qasaaraan dawlad kasta waxay aaminsaneed oo iska dhaadhacsiisay inay ayad is difaaciso shiiciyiintu way raayeen jarmalkan cubka la galiyay heshiiskii versailles habsburg iyo waxay ku taagnaayeen oo dhana way qasaareen hatta dadkii dagaalka ku reeyay waxay soo noqdeen naygo dalan dagaalka adduunka koowaad waa dhagaxii ugu horeeyay oo aasaasay adduunka amaanta ku noolnahay wuxuu ka dambeeyay inuu mareekanka soo baxo in the Soviet Union iyo fikrada cusub sida qoomiyadda iyo international law iyo xuquuqda bani aadmiga dagaalka adduunka koowaad wuxuu soo saaray Hitler daawadeega sharafta la ayaydi markay sheekadan igaga sheekeynayso way iga qusatay waa ogaha waa maskaxadka su'aaladeedan waa badan yihiin su'aaladii kabadii gacmaynta iskor saaratay waxay dhahday in dadka ma dhilla daawadeega sharafta la aniga ayaydi waa jaclaa laakiin aniga ayaydi wixii naga dhaxdhacayna saas ugu qoshisid waa qalad ana ku soo gabagabeenaya waxa ku leeyahay dawliga rabtid ina hormar gaartid xaq militeriyeed oo buubji been ku sheegay daawada wiliga ha isku weerarin ruushka waa iga talo ruushka isku weerarin waa igu qoslaysa waa u jeeday ahal shii ku kala tagno dagaalka adduunka labaad iyo hitler iyo video yasha soo socda ka helaysa mid ii agna hadda rabtid ina aragtid oo koofid u saaranta video yasha la soo dhaafay ku jira daawadeega sharafta la marna igu qoslo marna ayayday ku qoslo videoga videogiisa kale waa inoo koob qaxbo iyo gheer badan hadda waxaan aqsanahay adiga ma ayay ka xanaaqsanah erayga idaa haddii tartan kulalkiisa dareemayaan laakiin waxa ku sheegay aniga ayaydi waani ayaydi.
Thank you.